barnaamijkeena ogaalka murtida waxaynu ku soo qaadanaynaa sideen guulo ugu horseedi karaa naftayda ama sidee ruuxa ugu horseedi karaa guulo ku waaweyn naftiisa. Haddaba haddii aad doonayso in aad guulo u horseedo naftaada, shan arrimood waa lagama maarmaan in lagaa helo iyo kuwo kale oo aad uga sii fara badan. Arrinka koowaadi waxa uu yahay in aad jecayl xaddaafa u qabto hawsha aad qabanayso ama aad doonayso inaad guulo ka soo hoyso, adigoo ku samaynayo dulqaad iyo degganaan aad u fara badan, taasoo aad ku larayso kalsooni iyo hami aad u fara badan. Mudane waa inaad aamintaa xeerada salkeeda in aad soo taaban karto. Arrinka labaadna waxa uu yahay ka tanaasul wax kasta oo dib u dhigaayo gaarista guushaada. Dhoolla caddeyn iyo farxad sahay ahaan u qaado si aad u xaqiijiso safarka aad u galayso gaarista guushaada. La noolow xaaladaha dhiirigelinta iyo sare u qaadista hamiga. Mar kastaana rajay wax kasta inay dhankaaga yihiin. Arrinka saddexaad oo aynu barnaamijkeena ku soo qaadanayno waxa uu yahay ha ka murugoonin, hana ka walwalin guuldarrada. Guuldarradu waxay ruuxa caqliga u saaxiibka ah u tahay jaranjaradii uu raaci lahaa waddada loo maro guulahaas xigxiga. Si aad u ahaato ruux beegsada guusha, waa inaad wax ka barataa asbaabihii legday dadyowgii ay horay guuldarradu u soo martay balse taariikhda ka galay baal dahab ah. Arrinka afaraad waxa uu yahay u samee naftaada qaacidooyin iyo dhabba aad ku hagto. Halku dhiga hiigsiga sare u qaadida noloshaada, ka dhiga hami ku dhisan farxad iyo kalsoonaan xagga nafta ah, adigoo yaqiinsanayo guusha inay xaggaaga tahay. Arrinka shanaad oo aynu barnaamijkeena ku soo qaadanayno waxa uu yahay ha quusanin weligaa. Ha ka quusanin in aad isbeddel ku samayso naftaada. Marka aad la kulanto xaaladaha aadka u adag, ku abaabi naftaada in ay la timaado yadadiilooyin cusub. Adigoo laabtaada ka xaaraayo caajis iyo wahsi iyo wax kasta oo dib u dhigaayo hankaaga. Fadlan haddii aad barnaamijkeena ka heshay, subscribe inoo saar channel-ka.